gabadhu waxay ku qurxoon tahay oo dahab ku tahay waa xishoodka, wiilkuna waa sidaas oo kale. Haddii xishoodkii yaraado oo dariiqa marka la marayo gacmihii laisqabqabsanayo oo gabdhihii hadday wada socdaan qaylada iyo buuqa iyo sheekadooda iyagoo aadan arkinay qayladooda ku soo gaadhay, weli shacaynkaasoo kale yihiin. Ama inta lagaba daray maxaan ku idhaahdaa loo baxayo magaalada duleedkeeda iyo dibaddeeda, oo maxaan ku idhaahdaa moobeelada iminka soo baxay mushkiladda ah la wato, oo la leeyahay dhallinyaro iyo wiilal sawiro la wada gelaya, lagaba sii daro la yidhi qoraxda ha la rido, habeenkii dab ha la shito, oo bannaanka dab inta lagu shito ha laysu heeso, inan iyo inanba haysu hayseen, oo wiilka ha heeso, oo la yidhaahdo haye gabadhaad jeceysha heestaa u qaad, iyadana u qaado kabana la garaacdo halkaa lagu cuntay wax lagu cuno. Dadka ajaanibka ah oo aan isqabin oo walaala isu ahayn oo habeenkaa dumay duleedka magaalooyinka isugu baxaya maxaa ka filaysaan? Wuxuu nabigu sallallahu calayhi wasallam idaa khala